قوليد أحمد شامع قوليد دافع وهليو أحمد حقوق أو دقدقاقة أرماء حقوق الإنسان كسوماليلان أيا كهلي حيراد دسارن ورقيس كهوبصد كاسي هرا أفسحدي محكمة درعفانكو كدي مركي واحدا بيالقو عيي سحفيين تكالاه عبد الرشود نور وعيس قدوميها ورقيس كهوبصد إيا سعيد خضر تففترها ورقيس كاسي يقو حيري لالين تنا أقو باقي إلنا فسحو ورقيس كني وحشان لاتنكي بيشا محكمة رفعان قبل كارجيس كسر صارتي حكم دعوة رفعانة وحلالين توقف رفعان قاعدة تيجوان هو محكمة قبل كارجيس صارتي هو حبل لجوء أي لبس حفيه كتسن هبصت وعبد الشود نور وعيس يسعيد خالد عبد اللهي ودول دهرو وصو أي سنة فدية ورر بين أبورة يعني سو صارين ورجيس شرع درها نسيبونا محكمة رفعان كسر كله وحقرها على محكمة قبل كأحي عاد يسي إن يعني كريم وحفل دمبي ده قالين لبس حفي oo aanay jirinin dambi ay ka galeen Soomaaliland qodobada lagu soo eedeeyay inaan ku gafin arinta aad iyo aad baan u soo dhaweynaa oo ku faraxsanahay iyadoo markii horeba qalad ahayd in saxufiin shaqadoodii haysta la soo eedeeyo waqtigiinta la laga qaato haddana in la yiraahdo dambi may gelin waa wanaagsan soo dhaweynaa waxaan si aad iyo aad uga xumnahay runtii in maxkamaddu ku raacday maxkamadii hore inaan wargeys ku soo bixin in hadii saxufiintii aanay wax dambi ah gelin fal dambiga dacayna aanu jirin wargeyskuna yahay wargeys sharci oo diiwaan gashan muddo dheer oo saxufiyiintan cusub ay la wareegeen oo kaliya la yiraahdo wargeyskuma soo bixi karo waa xayiraad cusub oo ay maxkamaddii hayeen mana jirto meel ay qaban karaan saxufiyiintu si dib loogu furo wargeyskii sababtoo ah xafiiska diiwaangelinta oo qaabilsan xeer ilaalintu ma ogola in la diiwaangeliyo wargeys cusub mana ogola in wargeysyadii hore jiray la kala wareego marka Soomaaliland oo dhan waxa saaran cunaqabateyn ama baan ah inaan saxaafad cusub la sameyn karin marka hadii kuu shaqeynayna maxkamaduhu yiraahdaan ma shaqeynayaan xeeralinta ku noqdo xeeralintuna albaabkeedii xiratoon oo ogolayn saxaafadu inay shaqeyso ariga su'aalaha walaac weyn leh waana arin dhibaato weyn ku ah oo kaliya ma aha wargeyska la xiriiray xitaa saxufiyiinta kale iyo wargeysyada kale dhibaato ku keenaya inay shaqadoodii wataan sidaas daradeed waxaan maxkamadda ku codsanaynaa inaanay xukunka la dhiman soo saarin mar hadaan dambi ay galeen saxaafadu aanay jirinin wargeyskana loo ogolaado inuu shaqeeyo oo xayiraada laga qaado wargeyska ma haboona dimuqraadiyadda xuquuqsanka oo fiicna in wargeysyada shaqadooda gudanaya arrimaha farsamo ama idaariga lagu xayiro arrimaha idaariga ama farsamo wargeysku isagoo shaqeysanaya ba haday jiraan ba wuxuu ka dhiman yahay uu sameyn kara xafiiska xiraalintana waxaan ugu baaqaynaa inuu sharciga ixtiraamo sharciga awood ma siinayo inuu diido sharciga awood ma siinayo ruqsad bixiyo waxa kaliya dawladda shaqadiisu tahay waa diiwaangelin diiwaangelintuna waxa lagu keenay inaad diiwaangelisid oo sheegtid waan diiwaangeliyay shaqo kale male marka inay ka noqdaan runtii xanibaada ama cunqabateynta ay saareen saxaafadda xorta in maxkamaddu ka soo baxay go'aan aan dhameystirin inta hore oo ah inaan wargeyskan wax dhiba lagu haysan wax sharci darro una sameynin kala wareejintiisa iyo mulkiyadiisa intaba ay sax yihiin labadii maxkamaduba isku raaceen haddana la leeyahay wargeyskii waa xayirnaanaya oo waaxidnaanaya taa macnaheedu runtii waxay noqotay wax aad u adag oo aad loo fahmi karin waxa haddii dambi lagu hayana waa in dambigii lagu qaadaa haddaan dambi lagu hayana waa xurriyadiisa si dhameystiran loo soo saara bishii November sanadii 2015 ay ahayd markii xukuumadda Soomaaliland ay iridada isku dhufatay wargeyska hubsan kaasi oo lagu soo eedeeyay inuu faafiyay warar bugunbagaada balse baaritaan dheer kadib maxkamadda racfaanka ayaa bartamihii todobaadkani shaaca ka qaaday in wax dambi ah lagu waayay masuuliyiinta wargeyska hubsad iyagoo oo sheegay in ay fasax yihiin balse halkay sartu ka qoruntay lagana tallaabsan kari waayay ayaa noqotay xeer ilaalinta kaas oo cunaha iskaga maray wargeyskan ay fasaxday maxkamadda racfaanku fiiska xeer ilaalinta ayaa laf dhuungashay ku noqotay arrimaha habsami u socodka xuquuqul insaanka iyo xorriyadul qowlka waxayna inta badan cunaha iskaga maraan xorriyadul qowlka khadar kaafi kalisan tv hargeysa